bismillaahi iraxmaan iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan a khayaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan marcadda show waa shan iyo tobanka bisha oktoobar sanadka abakunabaaa iyoafar qodobada qaybtaan aan kugula wadaagi doono waxaa kamid a maxaa ka jira qorshe la doonaya in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaare netanyahu iyo madax kale inay israaiil ay ka hortagtay yay ahaayeen labada ruux ee dowlada iiraan ee arintan ay usoo dirtay oo qorshayaal adag ka shaqaynayey waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad arintaasi ku saabsan iyo sidaa ay wax u dhaceen xesbullah ma waxay adeegsanaysaa satelide ee dowladda iiraan ay leedahay weliba ma waxay u adeegsatae weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada xayfo saldhigay ciidamada israa'iil ee halkaas ay kulahaayeen macluumaad la diiwaan geliyay ayaan kula wadaagi doonaa saraakiisha maraykanka oo lagu canaantay in la joogo wakhtigii israaiil la garabistaagi lahaa balse lagu dhagaysanayo ismaaciil khaani oo markii ugu horeysa la sheegay in warbaahinta uu kasoo muuqday netanyahu muxuu la wadaagay madaxweyne jo biden taasoo halisku a dowlada iran duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha libiya iyo yemen iyo xisbullah oo soo bandhigtay sawirada iyo muuqaalada muujinaya weerarkii bartilmaameedka ahaa ee xayfo ka dhacay ee askarta badan lagu dilay macluumaadyadaasoo idil iyo waxyaabaha soo kordhay intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aada joogtaan ligsr muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay dugsiga casriga ee daarul hijri islaamic online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur-aanka kriimka hingaada iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaada kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdonqd tan iyo markii ay xisbullah ee aada u labajibaartay beegsiga ay beegsanayso saldhigyada iyo goobaha ay, ay ku kulmaan ciidamada israa'iil waxaa soo baxaya sawiro iyo muuqaalno muujinaya ciidankii israa'iil oo dhulka hoostiisa inay qotaan isku dayaya maadaama saldhigyada qaar aysan dhufayso lahayn sida sawirkan ka muuqanaysa waa askar israa'iiliyiin ah oo sida la sheegay saldhig weyn oo ciidanka ay lahaayeen ka dhex qodanaya dhufays aada u adag

wixii ka dhacay saldhiga guutada golani lagu magacaabo ee ciidamada israal ka tirsan saldhigaas oo ciidan aad u tira badan lagu dilay sidoo kalena lagu dhaawacay marka waxay bilaabeen inay dhufaysay a qotaan ina bulaacaiii iyo meelaaasa galaan maadaamabaqdin weyn ay dareemayan xibuana bartilmaameedkoodii uu noqdayba mid sax a oo ay la eeganayan saldigyada iyo xaumahawaaweyn ee kuyaayn ayaa xaay ka jirtay oo talaafiif iyo meelo kale lagama hoyan seeriga digniintana ma uusan joogsan taas baa marka waxay keentay in xalay israa'iil duqeymo aan kala joogsi lahayn inay ku bartilmaameysadaan magaalada bayruud oo caasimadda lubnaan ah haddaba maxaa ka jira in la doonayay qaarijinta ra-iisal wasaare netaniyahu iyo xubnaha hay-adaha sirdoonka ka tirsan sida warbaahinta ay baahinayso israail ayaa la sheegay inay xirtay laba ruux oo waliba israailiyiin ah oo la sheegay inay qorsheynayeen inay qaarijiyaan raiisal wasaare benyamin netanyahu iyo xubno kale oo katirsan xafiiska raislwasaaraha iyo saraia rugu sarsa labada ruux ee la xiray oo israailiyiin ah ayaa la sheegay ama lagu tilmaamayaa in ay wadeen howlgallo basaasnimo ah oo lagu qaarijin lahaa mas-uuliyiin sarsare oo benyamin netanyahu uu ku jiro sida lagu sheegay warsaxaafadeed kasoo baxay hay-adha ooliska iyo sirdonka gudaha ruuxa koowaad oo sodon jir ah aladisla victorson ayaa lagu magacaaba degaanka romat ayuu kasoo jeedaa oo ah egan si weyn xibuu bartilmaamasamaalmihi lasoo dhaafay waxaa la sheegay in tanio bishii agost ee lasoo dhaafay uu lashaqeynaahada sirdon eedowlada iran magaciisa mari hoshi ayuu kaga holgelayay gudaha isral marka la eego dhinaca iyo baraha bulshada ninkan oo sidoo kale hoshi loo yaqaan ayaala sheegamar in aha wakiil dowlada iran ka socday tababarna hore loo siiya sidoo kalena la qoray ooan sirdoon ahaan log soo dirsaay gudaha taasoo ka dhigan marka ina iran dhankeed xubno badan basgudaa ra a ku leedahay waxaa suuragalabaa laleeyay ninkaan inuu hagayay howlgalo kala duwan oo iraniyiinta a ka sameeyeen gudaha isral sida wargeyska the times of israel uu daabacaya marka kooxa kale ayaa ninkan la shaqeynayay waxaana lagu waramayaa in uu sawiro uu ka qaadayay meelo kala duwan macluumaadka dhanka sirdoon iyo sawiradana uu la wadaagayay ha-adaha sirdoonka ee dowlada iran

unashaqeey hay-adha sirdoonka ee dowlada iran ma jirwaxr kasoo baxay dhinac dowlada iran oo arintan ay ku beeninayaan amauyaa ku ogolaanan waxaalaley isaga iyo xubno kale waxay kashaqeynayeen qaarijinta iyo qorshayaal kasta oo lagu dilin lahaa mas-uuliyiin sarsare katirsan r sida lagu seegayqa markaaan ka gudubno waxaa la isweydiinayaa xibullah suuragal matahay inay isticmaalayaan stlid a dowlada iran leedahay iyaga oo fuliyey weeraro bartilmaameedkooda sax u yahay sida wargeyska alcarabiya uu baahinayo isagoo soo xiganayo wargeysye kasoo baxay israaiil xisbullah waxaa la sheegay si joogto ah oo aanan kala joogsi lahayn weliba inay u isticmaalaan dayax-gacmeedyada dowlada iiraan wargeysku wuxuu sheegay in xisbullah dayax gacmeedkan ay u isticmaaleen weliba weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu qaaday ee saldhiga magaalada xayfa sidoo kale waxaa la sheegay weeraradii ugu dambeeyay oo idil ee daroonta loo adeegsaa inastteti weerarka diyaarada aroon ee xisbuleg ku qaaday israal caawimaad dhanka teknolojiyada ayay ka helysadaaxgameedaa dowlaa iran sida la sheegay kuwaas oo hareeyey hawadaada marka waxa soo baxaya oo la isweydiiyey war arina side suuragal ku noqon kartabritan marklasamey kadib mar waxaa laogaaday in xisbulla satellidya sawire ay soo qaadeena isticmaalayaan sidoo kalena ay isticmaalayaan muuqaalo ay iyagaba hore usoo duubteen maadaama ay hore uga soo dhex qadeeyeen gudaha israaiil diyaaradii weerarka fulisay sidan xalay idinla wadaagay marshaad kow ayaa lagu magacaabaa waana diyaarad naqshadeeda boqolkiiba sagaashan sida la sheegay ay samaysay dowladda iiraan waxaana aad ay ugu egtahay diyaarada kale ee layihaahda muhaajir

arinta marka waxay muujinaysaa in xisbullah ay heshay kaartooyin iyo diyaarad usurieiiak aaabaa dhaafto iya awood aeega wati wasiirka gaaaiga israa bayaan uusoo saaray u ku sheegay inay wadaan dib uaben dhanka nidaamyada difaaca cirka a oo ay doonayaan inay ka hortagaan diyaaradaha daroon ee dhinaca xiadeegmara

taliyaha ciidamada israaiil ugu sareeya waxauu sheegay in weerarkii diyaarada daroni xesbullah ay dhanki israaiil ee ku qaaday lagu tilmaami karayo shay dhib ah oo dhaawac u geestay ciidamada israael waana kii ugu xanuunka badnaa buu yiri ee sanadkan aan la kulanno sidoo kale sarkaalku waxaa intaasu ku daray dagaal adag oo jihooyin badan inay ku jiraan islamarkaana qasab ay tahay in dib loo eego khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay saldhigyada ciidanka israaeil saraakiisha sarsare ayaa lagu waramaya marka inay dhigooda maraykanka a ku canaanteenwaqti xadirka in la joogo in sidaafuran a u garab istaagaan israldhanka difaaca marka laga hadlayo kadib weerarkii habeen hore kadhacay saldiga militar iyo sirdoonka ee koonfurta magaalada xayfo ku yaala iyada oo wada hadal kadib sida la sheegay a soo baxayso in isral a go-aansatay ina weerara ku qaadadhinaca iyo dalka iran iyadoo maraykanka lagu qasbay inuu kala qeyb qaata dagaalkaasi iral a ku jirto

waxaana lagu waramaya inay qaateen go-aanka ah in la weeraro saligyada dowlada iiran oo aumahiaiaaleaaao dhdhinaca kale marki ugu horeysay warbaahinta dowlada iran ayaa baahisay muuqaalo toos ah oo muujinayaba lyiri ismaciil khani taliyaha ciidanka qudus for loo yaqaano ee ilaalada kacaanka ee dowlada iiran oo kusugan garoonka mehrabad garoonkan wuxuu ku yaala magaalada tehran taasi waxay beenineysaa wararkii ku saabsana ninkan inuu dhintay telefishinka iran ayaa sidoo kale soo bandhigay sawiirada ismaaciil khani u ka qaybgalaya xaflad lagu qaabilay meydka cabas ee nidforoshan ninka lagu magacaabo kaasoo qaabilsanaa dhanka iyo faylka lubnaan ee ciidamada qudus la yiraahdo kaasoo lagu dilay weerarkii lagu bartilmaameysada xogayaha guud xisbula bishii hore

laakiin ay ka lexdeen xarumaha newcleer- iyo sidoo kale xarumaha shidaalka sida wargeyska washington bost uu baahiyey maanta isagoo soo xiganaya labo kamida mas-uuliyiinta dowlada wargeesku waxa kale uu leeyahay in arintan a dhacday kadib wadahadalkii u dhexeeyey madaxwene biden iyo netanahu maalintii arbacada kaasoo sida la sheegay mudo socday waliba daqiiqad aada u badan ah maadaama laba bilood aysan sidaasi uwada hadlin netanyahun waxa uu soo bandhigay qorshaha la xidhiira goobta la bartilmaameysanayo iyo sidoo kale meelaha ay ugu yaraan uga aarsan karayaan iraniinta w arki doona waxyaabaha kasoo kordha iranna waxay taagantahay soo socda dhinac kale marka aan eegno weeraradii ugu xooganaa oo waliba isxixigay ayey israil xalay waxay ka fulisay deegaanka beka lagu magacaabo iyo koonfurta lubnan dhankoodana xisbula gantaaladii ugu badnaa oo waliba aada u cusub ayaa la sheegay inay ku bartilmaameysadeen xarumo dhowra waana mida xalay keentay inay hoyan waayaan dadka ku nool magaalada talaaviiv marka netanyahu oo arimahaasi ka caraysan ayaa amray in weeraradii uu xoogana lagu qaado degaanka bek iyo degaano kale sida dadka deganka ay sheegayaan xarumaha la bartilmaamaysadee ablax iyo rayaaq iyo farzalbaine iyo doras iyo xarumo kale oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada bayrud ayaa kamida sida wararku ay sheegayaan waana weerar khasaare xoogan geystay faahfaahinana ilaa iminka lagamahaommareegno e, awxotiyntsheegeen in mareknkingiriiska iskaashanaya diyaaradahooda ay bartilmaameysadeen magaalada xudeyda oo ah magaalo xebeed ku taala galbeedka dalka yemen xotiwa e, na il laba weerar ay ka fuliyeen diyaradaa dagaalka ee marnk iyo sidoo kale kuwa ngrsk oo iskasa akin maclumaad kale lagamahayo il imink ookusaban weerarmarkala ego furmaha dagaalka dhinac iyo lubnan hadi aakusoo gbagabano wli dagaaladii iyo duqeymihi ayaa soconaya xogaga muqaawamada e dhinaca lubnan joogaa waxay taaganyiiin waansii wadi doona bartilmaamsiga xarumaha kala duwan ee ciidamada isral inkastoo dagaalka halkaasi ka dhacaya uusan fool kafoolahayn mararka qaarkii ayaa laakin las arkaya waxaana soo baxaya in xoogagu ay duqaymo kafuliyeen qaybo badan oo kamida deganada dhinaca xadka ku yaala ciidamada isral waxaa kalo ay leeyihiin deeganada buuraha gaalali loo yaqaano ama jalil loo yaqaano inay gantaale ay ku dhaceen maantadeganka kafargelida sidaasi oo kale xogaga iskacabinta ee xisbulla ayaa muudaa inay udiidanyihiin ciidamada isral ina danka xadka kasoo gudbaan taasi ayaamarkawaa ukeen fursan ku bartimaamsan kara maadaama dusha sare meelaha qaar a kala soconayandadhaaaqa ciidamada israal waxana ku garaacayaangantaalada la hago sidoo kale deganka aryad simoni waaa lagu waramaya seriga diniintainuu isqabsaday goordhow iyadoo agagaarkiisana gantaal ay ku dhaceen xisbulla <OR> deegaano badan oo gantaalo ay ku garaaceen ayaa gubanaya israailna maara way u la-daa arintaas waxaa kaloo goordhow xisbulla ay sheegeen in deegaanka marj lagu magacaabo goobay ciidamada israail ay isku urursadeen inay gantaalo ay ku garaaceen oo ciidankii halkaasi ku sugnaa waxdhinta iyo wax dhaawacmayba ay ka dhigeen marka la eego magaalada khaza sagaal iyo labaatan ruux ayaa la diiwaangeliyey kuwaas oo la sheegay inay ku dhinteen duqeymo maanta ka dhacay magaalada khaza waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaa arrimahani kasoo kordha dhinaca nusayraad waxaa lagu warramaya gantaale inay ku dhaceen oo israa'iliyiinta ay ka dambeeyeen sidoo kale dhinaca iyo daanta galbeed ciidamo badan oo kuwa israail ka tirsan ayaa maanta lagu waramaya inay ku xoomeen waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa nabadgelyo